Hawlgallo ka dhan ah dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ayaa waxa ay ka socdaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoona la sheegay hawlgalladaasi in la doonayo in lagu furo wadooyinka xiran ee gala qaar ka mid ah deegaan ee gala qaar ka mid ah degmooyinka ku yaal deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ayaa weli waxa ay ka aramiyaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoona ciidanka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo kuwa dowladda weli aysan u suurtagelin in ay gaaraan goobaha ay ku sugan yihiin dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, hay'adaha ciidanka dowladda ayaa hadda waxa ay wadaan qorshaha ay ku doonayaan in ay ku gaaraan goobaha ay ku sugan yihiin Al-Shabaab.